xaalad kuusaha ayaa ka taagan gudaha dalka itoobiya jabhadda hubaysan ee faano ayaa saacadihii lasoo dhaafay dib u riixay ciidanka militariga etoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka amxaarada wararkii ugu dambeeyey xaalada adag ay ka taagan gudaha itoobiya gaar ahaan gobolka amxaarada ayaan kula wadaagayaa dhinac kale ciidamo ku manaan gaaraya oo ku hubaysan taangiyada dagaalka iyo hub culus ayaa ka baxay qaybo ka mid a soomaaliya kuwaasi oo u gurmanaya ciidanka etoobiya ee lagu jebiyey gobolka amxaarada wararkaasi oo dhan iyo xaalada hadda sida ay tahay ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaada saacadihii lasoo dhaafay xaalad kasan ayaa ka taagnayd gudaha itoobiya gaar ahaan gobolka amxaarada halkaasi oo ay ku dagaalameen jabhadda hubaysan ee faano iyo ciidamada militariga itoobiya dagaalkooda khasaare xoogan ayaa şey de ka dhashay waxaana hadda dib loo riixay ciidanka militariga etoobiya kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus la galay jabhadda faano dhinaca kale sida ay baahiyeen warbaahinada etoobiya jabhadda hubaysan ee ay faano ayaa nolosha ku qabtay ku dhowaad labaatan askari oo u dagaalamayay ciidanka etoobiya kuwaasi oo dagaalka ay ku qabteen illaa iyo hadda ma jiro faah-faahino kale oo soo kordhay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka amxaarada ayaa saakay aanu weli deganayn waxaana dhaqdhaqaaqyo culus wada jabhadda hubaysan ee faano ciidanka etoobiya oo dib loo riixayna waxay wadaan abaabul iyo sidoo kale inay mar kale dagaal ku soo qaadaan jabhadda faano dhinaca kale ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa amar ku bixiyey in ciidan gurmad ah loo diro gobolka amxaarada gaar ahaan deegaanada ay joogaan عيدن كي تو بيا الدجال ككل جرا جب ورر إلى إهاتن عن سر اسم أهلو حقيقين بل سأل له هذا الحياة صدق كلام ورباين ذي تو بيا أي تبين يان أي شيء يا إن عيدن مدي تو بيا الجوجا الصوماليا أي رتن قار كم إذا تنجيده ذا يهوب كعلوس سي أي أحوجيان وجنو جرمدان عيدن كي تو بيا الدجال ككل جرا جب حد deegaanada ugu badan ee ciidamadan ka baxeen waxaa lagu sheegay dowlad goboleedka koonfur galbeed inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaad dhammaystiran maadaama ciidanka itoobiyaanka aanay jirin afhayeen faahfaahin ka bixiya dhaqdhaqaaqooda ciidankan ka baxay kuna hubaysan taangiyada dagaalka kuna wajahan gobolka amxaarada si ay u caawiyaan ama ay ugu gurmadaan ciidanka etoobiya ee halkaasi ka dagaalamaya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaarhaan si markaasi mar kale ay duulaan ugu qaadaan jabahad hubaysan ee fano fano waa jabahad hubaysan oo dagaal kula jirta xukuumadda ra-isul wasaare abiy axmed sannadihii lasoo dhaafay ayayna dagaalamayeen ama ay dagaal kula jireen ciidanka etoobiya magaalooyin badan ayayna ka qabsadeen oo ilaayo hadda iyaga ayaa ku xoogan ama ku awood badan gobolka amxaarada sidoo kale jabhado kale ayaa jira oo dagaal kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare abiy axmed gudaha etoobiya marka la eegana xaalad adag ayaa ka taagan jabhadaha hubaysanna aada ayay u kordheen dagaal ayayna kula jiraan etoobiya etoobiya dhowr jeer oo hore ayay ku eedeysay in jabhadaha qaarkood ay taageeraan ama dhaqaale ay ku bixiyaan qaar ka mid a waddamada ay deriska yihiin etoobiya cadaadiska ciidan ee saaran ra-iisul wasaaraha etoobiya ayaa aad u xoogaysanaya sababtoo ah gudaha dalkiisa dagaalo badan ayaa ka jira oo jabahdaha dhan ayaa la dagaalsan ilaa io haddana xal waa uu u heli waayey hase ahaatee waxaa kale uu isku furay furin kale ama dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo uu kula jiro soomaaliya dagaalka ka socda ismaamulka amxaarada ayaa xanuun kale dhadhansiiyey xukuumadda abiy axmed waayo waxa ay horay ugu jabtay dagaaladii ka dhacay gobolka tigree askar badan ayuuna ku waayay abiy axmed dagaaladaasi iyadoo sidoo kale boqolaal kale oo ciidanka etoobiya ah nolosha lagu qabtay waxyaabaha kusoo kordhaa xaaladda kasan ee ka taagan gudaha etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan